dowladda dalka maleysiya ayaa sheegtay inay qaadayso xayiraadihii dalka saarnaa ee lagaga hortegayay in cudurka covid nineteen uu ku faafo gudaha dalkaasi maleysiya isku socodka dadka iyo duullimaadyada caalamigaa ayaa la fasaxayaa tobanka bishan juun sida uu sheegay ra-iisal wasaaraha dalka muuxiyaddiin yaasiin waxaa dib loo furayaa dhammaanba dugsiyada waxbarashada goobaha ganacsiga masaajidada iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee nolosha bulshada aasaasiga u ah ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xukuumadiisu ay ku guulaysatay xakamaynta cudurka covid nineteen sida awageedna la joogo wakhtigii dib looga soo kaban lahaa dhibaatadii ka dhalatay cudurkana uu gaadsiiyay dhaqaalaha dalkaasi ra-iisul wasaare muxyaddiin waxauu intaasii raaciyay in saddexda bilood ee soo socda dalku uu ku sii jiray dowla xaalad feedjignaana si looga fogaado in mar kale cudurkaasi uu soo noqdo wasaaradda caafimaadkaee dalkaasi ayaa ilaa hadda diiwaangelisay sideed kun saddex boqol iyo saddex qof oo uusoo ritay cudurkani kuwaasoo ku nool gudaha dalka maleysiya halka tirada dhimashadaee iyana ilaa hadda la diiwaangeliyay ay gaadayso boqol iyo toddobiyo toban qof bilowgii bishii maarajo ayaa aheyd markii dowladda dalkaasi ae xayraadaha kusoo rogtay dalka waqhtigaas oo cudurka covid nineteen sibaan uga dilaacay dalkaasi maleysiya